dagaal u dhaxeeyay ciidamada dowladda federaalk soomaaliya iyo kuwa dibuxureynta deegaanka ee dowlad goboleedka hiirshabeelle oo isku dhinacah iyo al-shabaab ayaa lagu soo warramayaa inuu ka dhacay deegaano hoostaga gobolka hiiraan ee maamulkaasi dagaalka ayaa yimid kadib markii la sheegay in xubno ka tirsan a-shabaab ay doonayeen inay u gudbaan dhinaca gobolka iiraan gaar ahaana ay ka gudbin lahaayeen webiga shabeelle ee mara gobolka hiiraan balse ay ka war heleen ciidamada dowladda soomaaliya iyo kuwa dibu xuraynta deegaanka halkaasina ay kaga hortageen waxaana sidoo kale halkaa ka dhacay dagaal xooggan oo laysku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan oo dadka deegaanka ay soo wariyeen in labada dhinac ay adeegsanayeen dagaalka ayaa ka dhacay deegaan lagu magacaabo beer xaano oo ka mid ah deegaanada gobolka hiiraan ee dawlad goboleedka hiirshabelle kol harena laga saaray al-shabaab waxaana dagaalka ka dhashay khasaare xooggan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray labada <laughs> dhinac ee halkaasi ku dagaalamay <laughs> saraakiisha ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ayaa ku soo warramaya in dagaalka halkaasi ka dhacay ay khasaare xooggan ku gaarsiiyeen xubno ka tirsan al-shabaab oo doonayay inay ka gudbaan webiga shabeelle oo ay gudaha u galaan qaybo ka mid a gobolka hiiraan si ay weeraro ugu fuliyaan fariisimaha ciidanka dowladda federaalk soomaaliya iyo kuwa dib uxuraynta deegaanka ay ku leeyihiin gudaha degmooyinka gobolka hiiraan oo badankood laga saaray al-shabaab dagaalka ayaa kusoo aadaya xili madaxda dowlad goboleedka hiirshabeelle iyo kuwa federaalka ah ee soomaaliya ay sheegeen in al-shabaab gobolka shabeellada dhexe iyo gobolka hiiraan ay ka joogaan tuulooyin kooban maalmaha soo socdana laga saari doono guud ahaanba hiirshabelle sidoo kale waxaa la bilaabi doonaa howlgallo laga sameynayo maamul goboleedyada kale ee oodwadaaga la ah hiirshabelle sida ay sheegeen madaxda dowladda federaalk ah ee somalimarwa vertility center xarunta daaweynta cudurada taranka sida dhalmala-aanta ragga iyo dumarka alla ayaa owlaada bixiyo ee hamiirada gogasha dhiciska dilinka burabiyoodka iyo xanuunnada kale ee taranka fadlan nagu soo bouqo xarunteenna muqdisho taleex ama nagala soo xidhiir teleefanada shaashada kaaga muuqda mahadsanid